munaasibadan balaadhan ee abdhiitaankeeda qurxooni loo soo yeegleleysa markaana u reebanayd soo dhaweyntii qaabilidda urada haldoor iftiin somatalis oo dhammaantood ka mid a urada maxalliga ka howlgala magaalada hargeysa isla markaana xilligan biday in cudud mugle ku biiriyaan xisbiga cadaaladda ee daryeel kowcid ayaa saaka lagu qabtay mid ka mid a howlka u tilmaansoor ee magaalada hargeysa waxaana munaasibadan goobjoog ku ahaa kana soo xadray badiba xubnaha hoggaanka xisbiga cadaaladda ee daryeel kowcid musharaxa xisbiga u diyaariya xilligan doorashada madaxtinimada injineer faysal cali waraabe garabada haweenka iyo dhallinyarada iyo sidoo kale taageerayaal tiro badan oo intooda badan ku abtirsada ururadan saaka ku biiray xisbiga waxaana barbilow halkaa ereyo ku qotoma ahamiyadda gaaraaneed ee u leeday ku biiridda xisbiga ucid iyo sababta ay uga doorteen xisbiyadii kale ka jeediyay xubno ka mid a horjoogayaasha ururadan haldoor iftiin iyo samatalis waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan magaca dhallinyarada iftiin organization youth oo ah urur ay ku midaysan yihiin dhammaan aqoon-yahanka haldoorka iyo mudabta somalilan gaar ahaanna dhallinyarada ku dhaqan gobolka muroodajeex waxaa saaka farxad weyn ii ah inaan si rasmi ah uga mid noqono taageerayaasha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee ucid nushaqaa dumarka kiyaaya u yimid oo yidhi ole dabigeena raacno rabayno wuxuuna mahaddaabay kalsaamiyadan horeba u raacay dhankooda waxa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka muroodajeex maxamed aadan gudoomiyaha dhanka ololaha doorashada u qaabilsan xisbiga cadaaladda ee daryeelka ucid injineer axmed xirsi xogayaha guud ee xisbiga cadaaladda ee daryeelka ucid ismaaciil cabdi daahir waxaanay dhammaantood si isku mid a u soo dhaweeyeen dhallinyarada ururadan iyagoona hoosta ka xariiqay sida ay ugu faraxsan yihiin inay xilligan qaabilaan waxaan u baahannahay dalkan aynu ku nool nahay waa dal ay ragaadisay qabyaaladii oo inta faraha badan labada xusbi ee kale inala tartamaya waxay ku ololaystaan qabyaalad laakiin inagu maanta qabyaalad ku ololaysanayne waxaynu u ololaysanaynaa dhammaan shacbiga somalilan oo dhan sidaynu cod uga heli lahayn waa xusbigii nabadgelyada waa aabihii somalilan dhidbada u taagay waa xusbigii marka ay xidyuni dasho ee la yaabo ee aynu baqannada ku dhaaranayay ee ku dhaadanayay inaan deera deeraha diin oo dalka aan qasho ka dhicin siduu yidhaahdaana ay daboolaysay ma waxaynu dhidhaahdaa roobma diin oo qayaha somalilan ma soo baxay oo wan roobku uu soo salaa jagaalku way jirta jagaalku way dhammaatay roobkiina wuu daay naqiina wuu soo baxay waana kamaanta dheerahayga taagan waana ka gobol kasta oo somalilan maanta waxaynu joognaa maradija ka markhaatitiin in meel kasta oo leego nolosha aynu uga baahan nahay isbeddel maanta waxaa dhaqdhacday oo jirta inaadan caafimaad haysan inaydaan waxbarasho haysan inaydaan daryeel haysan oo aynu doorashada markay qabsoonto aynu u diyaargaroobaynaa ayaa intaa beddelkeed yeeshaan oo caafimaad heshaan oo waxbarasho heshaan oo cadaalad heshaan injineer faysal cali waraabe hogaamiye xisbiga cadaaladda ee daryeelka ucid ahna xilligan musharaxiis u diyaariyay ka qaybgalka doorashada madaxtinimada ayaa dhankiisa qaabilaad mugle u sameeyey dhallinyaradan isaguna tilmaamay inay dhankiisa ka go'an tahay soo dhaweynta iyo qaabilidda cid kasta oo cod iyo cududba siinaysa waxaanu dhanka kale si weyn u duray musharaxiinta dhiggiisa doorashada kula loolamaysa maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay
لأنه هذا ليوت أقوياء أنتم. إيه ما ولا هالله. أنت عن قلبي وكل يوم بي ولا يلاه. ما تبغى تجرو طبعا إذا كنت تعبان يا. موسى بيحيو عبد الرحمن وأبو شلحين. أنا مش شلح بها هاي. وطبعا بلقي أنا أوروه للوح اللي يلا بكم يلا بيو التوكل. بحاول كل الكود إنه واحد يوفر لي النبي يوفر لي. ده كتاجرة وطني. إيه أنا أبو عبد السيد. إنه بيجي كونتينر ده. واحد يبغى إنه يوفر لي كباس يوفر لي. بس بيجي أول كموم ما بيوفر لي. واحد ينجي كنا واحد صورنا. مشرحين تقول بيجيوا وطني. لا ما تبغى أنا. وارنس أصلاً. وهم وأنا أقول لك أن هذا المكان هو الذي يحصل على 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 أن هذا المكان هو ما همر كيو غوري سيسون او كلمة سولين تحس بيغويد قدار كيسو كو قابلان لان يراكو ميدوبي او رو دقلقا قدن كاري مها بوشدا وحن مناسبة دهانا هايان كوو چوكتا او انتو بادن حس اوغو غوغل حادي يسو دوين لان يرادا انتو بادن حال دور كوو بوشدا او فيسل محمد آدم فيسل فيفا تفيق عالمي كيسو مالي كيبل مقالة دار كيسا